xiriiray madaxda amniga qaabilsan ee dalka wasiirka Fred Matiang'i waan la xiriiray afti dheer oo kulanna waan u gudbiyay oo qoraal ah. Waxaa kale toon la xiriiray taliyaha ciidamada biliiska, agaasimaha guud ee nabadgelyada Karanja Kibicho, labada ku-xigeen ee ciidamada biliiska Mbugua iyo Gabo oo naga warramay dhibaatada ka jirta walbahaarka aan qabno iyo dhaliilka aan ka sheeganayno ciidamada biliiska, kana codsaday tallaabo degdeg ah oo muuqata inay qaadaan oo ay gabdhaha lasoo afduubayna ay maqanna ay raadiyaan oo ay xoreeyaan, xaafadana ay nabadgelyadeeda xasilooneeyaan oo ay ka dhigaan meel nabadgelyo ay ka jirto. Tan labaad, waxaan ka codsaday inay tallaabooyin adag oo aan naxariis lahayn ay ka qaadaan nimanka tuugada ah. Tuugada waa la garanayaa, dadka wax afduubay waa la garanayaa, kama tirsana xaafadda Islii. Dad kasoo kacay oo ku nool xaafadda Islii ma ahe, waa dad u yimaada inay ka qaraabsadaan xaafadda Islii. Tan saddexaad, oon haddana shalayto taliyaha biliiska aan ka codsaday iyo maamulayaasha Nairobi in ay shaandheeyaan oo ay kala bedelaan saraakiisha noo joogta oon aad iyo aad u dhalilsannahay oo hawsha kamkunji ku daahay in la bedelo oo dad cusub oo firfircoona loo keeno, ciidamo dheeraada oo nabadgelyada ilaaliyana ay wax ka qabtaan. Tan afraadan anigu kusoo diray waxa weyaan askar badan baan ku arkaa markaan anigu tago xaafadda, laakiinse askartaas inta badan waxay isku mashquuliyaan hawlo aan macno lahayn. Dadkaasi meelaha wareegayay ka qaraabtaan, way iloobeen hawshii loo soo diray ee ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonaanta xaafadda. Gobolka markuu dhacana waxay aad iyo aad culays u saareen dadka inay kala eryaan waqtigii bandowga. Marka waxaan ka codsaday in dadkaasi askartaasi loo jaheeyo sidii ay ula dagaalami lahaayeen tuugada iyo burcadnimada iyo arrimaha xasiloonaan darada keenaya xaafadda. Intaasna way iga aqbaleen. Waxaanan rajaynayaa waqti dhow inaan natiijadeedii aragno. Tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd inay soo furteen gabadhii Xafsa ahayd oon aada ugu mahadnaqay. Waxaan filanayaa tallaabooyin kaleeto cadcad oo aan arki karno oo muuqda oo kalsoonida shicibka soo celisa inay sida ugu dhaqsi badan ay qaadaan.